waxaa maalinta shalayto oo isniin ahayd garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco lagu qabtay xafladda abaalmarinihii toddobaadlaha ahaa oo shirkadda Somtel ay ku celisay macaamiisheeda in ka badan 250 hadiyadood toddobaad kasta iyo ku dhawaaqista guuleystaha gaadhigii afraad ee ah Hyundai-ga sidoo kalena kulan ciyaareed loogu magacdaray Somtel Cup ayaa shalayto garoonka Alamsey Stadium ku dhex maray kooxaha Goodir iyo wasaaradda maaliyadda waa shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel ay ugu tala gashay inay kula dabaaldegto macaamiisheeda gobolka Togdheer waxaana xafladdaasi kala soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diriye Xay isuduwaha wasaaradda maaliyadda taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan munaasabadda ciyaartani ay soo qabanqaabisay shirkadda Somtel ayaa markii ay bilaabantay waxa ciyaar adag dhex martay labada kooxood ee Goodir iyo wasaaradda maaliyadda kuwaasi oo soo bandhigay ciyaar aad u xiiso badan oo soo jiidatay indhaha daawadayaashii ku sugnaa garoonka inkastoo ay haafkii hore ku dhamaatay ciyaartu eber iyo eber waxa qaybtii dambe ciyaartu ay gaadhay rikoodhayaal ama goolkulaad waxaana halkaasi ay guusha ku raacday wasaaradda maaliyadda ciyaartaasi kadib waxaa loo gudagalay munaasabadda abaalmarinaha waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa suuqaynta ee shirkadda Somtel waa koob aan ugu talagalay dhalinyarada inaanu ku dhiirino oo aanu doonayno insha Allah waqtiyada soo socdana inaanu halka ka sii wadno wax yar kadib ciyaarta inoo bilaabmi doonta balse waxa halkan aynu ku wareejin doonaa munaasabadii toddobaadlaha ahayd oo aynu doonayno in maanta halkan lagu guuleysto gaadhi Hyundai ah oo cusub waxa laga yaabaa gaadhiga inay ku in kamida macaamiisha hadda ciyaarta daawanaysa garoonka inala joogta amba in kale oo inaga maqan waxaanu bixinaynaa 250 abaalmarinood oo kale waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaad hadda tihiin gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco inaad si fiican uga qayb qaadan doontaan insha Allah abaalmarinaha kala duwan isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer Kaysa Yuusuf Cilmi ayaa ka dhawaajiyay in shirkadda Somtel iyo guud ahaan Dahabshiil Group ay yihiin shirkado ganacsi oo tusaale mudan marka ugu horeysa shirkadda Somtel Group ee Dahabshiil aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa qaranka Soomaaliland meel wacan oo baalda habla ay kaga taalaa waxaan leenahay shirkadaha kalena waa inay ku daydaan barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diriye Xay ayaa dhankiisa sheegay in shirkadda Somtel gobolkani ay u tahay fan iyo dhiirigelin gaar ah Somtel waxa weeyaan Somalilandna waa Somtel waa Togdheerna waa Somtel waxay ka qabato dalka adeegay qaado ay dadka dib ugu celiso waa wax baalda haba ku yaal oo meel walba ka qoran aad iyo aad baan gobol ahaan u soo dhaweynaynaa Samir Ducaale oo ah madaxa waaxda ganacsiga ee Somtel ayaa isna ogeysiiyay dadweynaha haddaan nahay shirkadda Somtel waxa maanta noo sharaf ah in usbuucii toddobaad ee abaalmarinta shirkadda Somtel sanadka 2020 uu si nabdoon uga qabsoomay garoonka kubadda cagta ee Burco Alamsey Stadium sidoo kale waxa noo sharaf ah in 250 macaamiil oo kamid ah macaamiisheedu maanta ay heleen abaalmarino kala duwan oo ugu mudan yahay gaadhi Hyundai ah oo cusub macaamiilkaas oo magaciisa la yiraahdo Cabdirashiid Cali Ismaaciil waxaanu leenahay hambaliyaan leenahay sidoo kale waxaan yana maanta hambaliyeenay labadii kooxood kooxdii wasaaradda maaliyadda iyo kooxda Goodir ee Bilayska oo ciyaar saaxiibtinimo oo qurux badan ay ka muuqato halkan maanta ku soo bandhigay isuduwaha wasaaradda maaliyadda Salebaan Madoobe ayaa dhankiisa hambaliyay kooxdii ku ciyaarisay magaca wasaaradda aad iyo aad baan ugu hambaliyeenaynaa iyadoo ay koobkii iyo guusha ku raacday kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer gaashaanle dhexe Cali Maxamed Faarax Gaadayare oo ka hadlay goobta ayaa sheegay waxaan kale oo aad u bogaadinayaa shirkadda Somtel oo dhigtay koobkan waana farxadda dhalinyarada amba ay kaga bayri doonaan waxyaalaha maandooriyaha ee dhibaatada ku haysta dhalinyaradeenna dadweynaha gobolka Togdheerna waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sida ay isku garab taagaan ammaanka iyo nabadgelyadu waa qaali weeye ugu dambeyntiina waxaa madasha lagu wareejiyay gaadhigii afraad oo Hyundai cusub ah guuleystaha Cabdirashiid Cali Ismaaciil oo ah macmiil degan magaalada Buuhoodle Xabiib Ciga Xasan Hon Cable TV magaalada Burco magacaygu waa Suldaan magacaygu waa Seeraar isku si ayaan u hadalaa isku sina waanu libisanaa isku midna waanu nahay anigu waxaan isticmaalaa Somtel isagu ma uu isticmaalo Somtel anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warmaahay run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi ma aha maxaad mar hore igu sheegi weyday fikir hadal oo hadaalin maalinta oo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Soomaaliland ama bishii oo dhan ku hadal $5 oo kaliya Somtel shirkadda dadweynaha